ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan in Janis la siiyo dadka xilalka loo dhiibo la dhageysto talooyinkooda lana siiyo imkaniyaadka ay shaqada ku qaban lahaayeen maxaa yeelay tusaale ahaan qof agaasima waaxida oo meel loo dhiibay lagu yiri shaqada qabo haddana aan waxba gacanta ku hayn wax laga yaabaa inay adag tahay sidoo shaqo ama hawl muxuu ahaa de la rabo inuu muxuu ahaa horumariyo oo uu hagaajiyo oo uu socodsiiyo de inay adag tahay maxaa yeelay tusaale ahaan anigu markaan joogay xafiiska wax kale la iska dayay dowladda ee fourth time kan gacanta ku hayo wandal banjiray oo gacan kale saddexaad ama afraad ama wax ka badan ba ay naga xidhnay marka waxaan jeclaan lahaa in si dahawluhu ay macnaha isugu duba dhacaan insha Allah in dadka deeb suuliyinta xilalka haya ama xilalka loo dhiibayo in hawlahaas insha Allah laga gacan siiyo imika waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka agaasimii hore ee wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla Cabdi Axiis Caydeed cilmi magan ku soo dhaweynayaa raxmatullahi wa barakaatuh ugu horeyn mahado dhan waxay sugnatay Ilaahay oo inoo suurta geliyay in aynu isugu nimaadno munaasabadan xil wareejinta inagoo dhammaantii ba caafimaad qabna marka xigta waxaan jecelahay in aan u mahad celiyo mas-uuliyiinta ugu horeeya gasmaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee gasmiyaasha waaxaha iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ee munaasabadan isugu yimi waxaan qoran sawan filayaa munaasabadii xil wareejineed ee ugu horeeyay ee aan ka hadlo malaatankii ka horeysay aniga xilka la magacaabay munaasabad sidan weyn lama qaban sababo jira awoodeed marka waxaan qoraysaa tii ugu horeysay ee aan hadalka jeediyo marka hadan waxyaabaha qaar yar goorgooro insha Allah waa raali baa laga ahaan doonaa maadaama arrimuhu ay ku cusub yihiin intaas kadib waxaan jecelahay aan warbixin kooban idinka siiyo wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soola oo sanadkii ugu dambeeyay aan anigu ka ahaa gasmo waaxid bal waxyaabihii muddada aan xafiiska joogay qabsoomay waxyaabaha aan noo qabsoomin iyo caqabadaha markaa jiray ugu horeyn wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla waa wakaaladda rasmiga ah ee wararka qaranka waxaa la aasaasay sanadkii 2007 iyadoo lagu aasaasay xeer madaxweyne xarunta guud ee wakaaladdu waxay ku taalaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa wakaaladdu waxay wararka rasmiga ah la xiriira dalka u qaybisaa hay'adaha kala duwan ee warbaahinta dawladda sidoo kale waxay si joogto ah ula socotaa ururisaa isla markaana soo koobtaa noocyada ee wararka ku saabsan dalka ee ay soo saaraan qaybaha kala duwan ee warbaahinta caalamiga iyo kuwa gobolka ee ku baxa luqadaha kala duwan kadibna waxay gaarsiisaa muwaadiniinta iyadoo adeegsanaysa hay'adaha kala duwan ee warbaahinta dawladda sida idaacadda radio Hargeysa telefishinka qaranka wargeyska dawan iyo baraha bulshada ee warbaahinta dawladdu ay ku leedahay bogga internetka maadaama Soomaaliland tahay dal dimuqraadiya dadweynaha Soomaaliland waxa ay dawladooda xaq u leeyihiin in si joogto ah u siiso xog iyo macluumaad dhameystiran goobka soo ay joogaan iyo xaaladka soo ay ku sugan yihiin sidaas awgeed wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soola waxay u taagan tahay in muwaadiniinta ay u gudbiso xog iyo macluumaad xaqiiqada ku saleysan oo si fudud ay u heli karaan kuwaas oo isugu jira maqaalo warar sheekooyin iyo qoraallo kala duwan si loo socodsiiyo waxqabadka iyo barnaamijyada horumarineed ee dawladdu fuliso dhacdooyinka la xiriira dunida ee wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla waxay ka kooban tahay shan qaybood oo hawlo gaar ah ama kala duwan uga mas'uula waaxda ee wasaaradda iyo guud ahaan qaranka shan ta qaybood hadii aan soo koobo waxa ugu horeysa qaybta tafatirka wararka ama qaybta wararka qaybtan waajibaadkeeda ugu madan waxa weeye diyaarinta wararka gudaha iyo dibadda waxa marka ay wararkaas kala duwan diyaariso ay la wadaagtaa amba ay u gudbisaa radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo warbaahinta kale marka maxuu ah adeegsanaysa qaybta online-ka ayaa iyaduna ah qaybta labaad ee ugu muhiimsan wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soola qaybtan shaqadeeda ugu muhiimsan waxa weeye in ay ku baahiso ama geliso wararka iyo barnaamijyada ka baxa radio Hargeysa TV-ga qaranka iyo Soonlaba dhammaanba bogagga dhinaca internet-ka maxaa warbaahinta dawladdu leeyihiin waxaan ay gacanta ku haysaa dhammaan baakoonada ay baraha bulshada ku leedahay warbaahinta dawladda dhammaantood qaybta saddexaad ee ugu muhiimsan waa qaybta howlgelinta wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla qaybtaasi waa qaybta isku dubarida isla markaasna howlgelisa wariyayaasha iyo sawirqaadayaasha ee duuba ama sameeya wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee warbaahinta dawladda ka baxa sidoo kale qaybtaas waxay maareysaa ama gacanta ku haysaa dhammaan qalabka adeega warbaahineed ee kala duwan lagu qabanayo qaybta afraad iyaduna waa qaybta la socodka wararka qaybtan
waxay inta badan la socotaa wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliland ee warbaahinta kala duwan ee caalamka ay ka qorto muxuu aha ama ka tiraahdo wadanka marka qaybtaas way ururisaa marka wixii macluumaad sax ah oo de loo baahan yahay ah waxay u gudbisaa marka warbaahinta dawladda oo idaacadda TV ga laga sii daaya wixii kalaana waxa loo hayaa as a document oo muxuu aha waxaan la wadaagnaa waxaha kale ee naga sii sarreeya qaybta sanaad waa qaybta diiwaangelinta saxaafadda marka qaybta diiwaangelinta saxaafaddu iyadoo shaqooyinka ugu muhiimsan ay haysa ama ay qabataa waxa weeye waa xaweeye waa diiwaangelinta iyo hawlaha la xidhiidha warbaahinta gaarka qaybta shaqadeedu waa bilow waxa marka laga hadlayo marka hore waxa kale hoostiga jirtay laakiin anaga waxdiida ayaa dhawaan lagu soo diray marka shaqooyinkoodu wali sidii muxuu aha loogu talagalay umay bilaabin inta haddii aan kaga yimaado qaybaha ay ka kooban tahay wakaaladda wararka Soomaaliland Soomaa waxaan jecelahay inaan iyadana xog idin ka siiyo bal waxyaabihii muddadii aan joogay ka qabsoomay waaxda wakaaladda wararka Soomaaliland Soomaa waxaan xilka waaxda la wareegay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2022 waxaan waqtiga ku beegmay xilli uu sanadku iska gabagabaha sidoo kale sanadka 2023 waxaan xafiiska joogay 7 bilood ee ugu horeeyay sanadka iyana waxa jiray sanadka ma sheegayay xaalado wasaaradda iyo wadanka ba wasaaraddu ay wadanka la qabtay ba waaxduba marka noomay suurta gelin inay qabsoomaan waxyaabo badan oo aan arkaynay inay muhiim u yihiin qorshahan aan ugu jiray balse taa balsalkeeda waxa jira waxyaabo badan oo noo qabsoomay kuwaas oo u badnaa wax ku eeg awoodda xadidan ee aan waxaan leenahay maxaa yeelay qorshaha inta badan waaxda u diyaarsan laba mid ayay ku saleysan yihiin mid waxa laga rabaa in waaxdu ay qabato oo uma baahna in cid kale gacan ka siiso midna waxay u baahan tahay in waaxdu ay cid kale gacan ka siiso waa oo inta badan mas'uuliyiinta sarsare ama wasaaraddu inta badan waxa jira waxyaabo wasaaradda waaxuhu ay qabtaan oo marka dhaqaale u baahan ama waxyaabo kale u baahan oo marka annaga awooddeeda ka baxsan marka annaga waxa awooddeeda ka baxsan waxay noqonaysaa haddii qabsoomaanna cidda ku amaanan waa cidda naga sareysay haddii aan qabsoominna dee cidda marka ay ka timi arintaasi waa cidda naga sareysay marka inta badan waxyaabaha qabsoomay ee halkan ka sheegi doona waa wax u badan waxyaabo annaga waxa ahaan u noo suurta galay iyo waxyaabo aan badnayn oo xagga sare ka suurta galay marka haddii aan ku soo dhawaado wixii ugu horeeyay aan isku daynay markii aan xafiiska yimi waxay ahayd inaanu fahanno shaqada xafiiska isla markaasna aan dirso meelaha waaxdu u xoogan tahay meelaha daciifnimadu ka jirto iyo fursadaha ay haysato iyo caqabadaha waaxda dhexdeeda ka jira ee la dhinacyada shaqada shaqaalaha qalabka iyo nidaamka shaqadaba waxaana si taasi loo gaaro aanu kulamo kala duwan la yeelanay dhammaanba shaqaalaha waaxda kuwaasi oo ila wadaagay amana la wadaagay macluumaad muhiim u ahaa arrintaasi si wax looga qabto talaabada taas ku xigta ee aanu qaadnay waxay ahayd in wixii noo qabsoomay ama wixii warbixintaasi nooga soo baxay aanu ka diyaarinno qorshaha dhow iyo ka fog ee waaxdu ku shaqeyn doonto annaga oo kala saarnay mudnaano annagoo isweydiinay maxaa iminka la qaban karaa maxaa waqti u baahan maxaynu wax ahaan awoodnaa inaynu qabanno maxaase awooddu inay ka baxsan ee ay tahay marka inaynu la wadaagno mas-uuliyiinta naga sareysay wasaaradda marka waxaan soo baxday in loo baahan yahay wax ka beddel in lagu sameeyo nidaamka shaqada annagoo soo saarnay jadwal shaqo oo lagu suqayo waqtiga shaqada laguna hawlgelinayo dhammaan bahalwadeenada waaxda oo aanu qayb kasta kala shaqaynay diyaarinta hawshaasi marka qayb kasta waxaan ka wadaa qaybaha kala duwan ee ay magaraansa ka koobnayd waaxdu waxaanu dib u hawlgelinayna dhammaanba websaydyadii waaxda waaxaha wax soo saarka oo markii aan shaqada yimay may shaqeynayn websaydyada muxuu ahaa waaxaha wax soo saarka sida idaacadda telefishinka iyo wakaaladda marka hawshaas waxaanu qabanay in aanu hawada gelinno websaydyadaas iyadoo aan uga mahadcelinayno oo hawsha inagala shaqeysa waaxda IT-gu waxaanu wax weyn ka qabanay dhinaca baraha bulshada ee warbaahinta qaranka ee kala telefishinka radio Hargeysa wakaaladda wararka taasoo suurta gelisay in ay dhammaanba beejiskaas kala duwan ay ku soo biiraan dad aan hore ugu xidhnaan jirin waxa kale oo calaamada buluuga ah ee lagu aqoonsado saarnay dhammaanba koonada Twitter-ka ee warbaahinta dawladdu ay ku leedahay iyadoo sidoo kale gacanta lagu hayo kuwa Facebook-ga oo hawshaasna aanu ka wada shaqeynayno ama hawsha aanu isla wadnay waaxda IT-ga agaasimaha cusubna insha Allah la wareegi doonaa oo hawshaasi aanba qaadi doono waxaanu sameynay sanadkan
in ka badan dhowr iyo 20 warbixinood oo ku saabsan arrimaha bulshada kuwaas oo qaar kood gobolada laga soo diray kuwa kalena xarunta dhexe ee wasaaradda lagu diyaariyay dhamaan warbixinadaas waxa ay warbixino ee ka baxay warbaahinta kala duwan warbaahinta dawladda sida TV-ga idaacada labadaba waxaad waxay diyaarisay oo kale intii aan xafiiska joogay habraaca wada shaqeyneed ee wakaaladda wararka Soomaaliya iyo xafiisada gobolada kaas oo aanu ka wada shaqeynay xafiiska xiriirka gobolada marka waxaanu diyaarinay habraac lagu beeskareynayo shaqada anaga oo kalada ah iyo gobolada dhexmaraysa oo inta badan dhibaatooyinka jirta waxa weeye wariyasha gobolada inoo jooga waxa ay muxuu aha la shaqeeyaan dhamaanba waaxaha iyo wax soo saarka in ka wariyaha gobol jooga TV-ga idaacadda wargeyska intaba uu soo raba marka mid waliba kulli shaqo gaara iyo de format gaar ah u baahan tahay shaqadeedu marka si aan ugala hadalno ama aan ugu diyaarino qorshihii aan ugala shaqeyn lahayay aya kaanaanu dejinay sidoo kale waxa aanu soo saarnay anagoo kaashanayna waaxda radio Hargeysa oo amaanu diyaarinay qorshe isagana aan ugu talagalay in kor loogu qaado dadka ku xiran baraha bulshada ee cadde radio Hargeysa oo imka ah meel kubcaysay imka marka baraha bulshada laga hadlayo maadaama ay cadde cad facweynay tahay hadana dhanka social media imka waxa loo baahan yahay in shaqo weyn la geliyo si muxuu aha saameynta iyo magaca weyn ee idaacadda qaranka ee radio Hargeysa ay xambaarsan tahay ay dhankan kale social media ahna marka ugu wareegto marka taasna agaasimaha ama waaxda idaacadda ayaan ka wada shaqeynay waxa kale oo aan ka jawaabnay intii xafiiska aan joognay ee baahiyo kala duwan oo dhanka qalabka oo ka jira xafiiska howlgelinta ee waaxda Soomaa oo kamida xafiisyada ugu shaqada badan ama ugu muhiimsan waaxda baahidaasna sidii looga jawaabi lahaa waxaan uga mahadcelinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda oo muxuu aha naga la hawlgalay sidoo kale waxaan door muhiim ah ka qaadanay barnaamijyo kala duwan oo warbaahinta dawladda ka baxayay oo waaxa dhowr iska kaashanayeen oo TV-ga iyo idaacadda iyo Soomaaliba kaasoo aanu shaqada ugu weyn anagu ku lahayn marka kaasna waxaan ku qabanay hawlo badan waaxdu waxa kale oo aanu sameynay muxuu aha 24 barnaamij oo ka baxa idaacadda radio Hargeysa waxaan u sameynay banners ama inta badan waxa jira marka laga hadlayo in barnaamijyada ka baxay radio Hargeysa hal banner oo kaliya ta barnaamijka iyo warka waxba lagu wada qaadan jiray laakiin marka aan miwaan bedelay barnaamij kastaba looga u gaar oo lagu garto oo muxuu ay ku sameysan yihiin waliba barnaamij kastaaba mowduuca oo ka hadlaa ama wuxuu ka tarjumayo title wixii soo dhamaan u sameeyna marka taasuna waxa weeyaan waa hawlaha noo qabsomay marka hawluhu aad iyo aad u farabadnaayeen noo qabsomay waxa kale oo jira waxyaabo farabadan oo qorshaha lagu jiray laakiin aan suurta gelin inay qabsomaan waxay ahayd in dib u habeyn lagu sameeyo xafiisada kala duwan muxuu aha wakaaladda wararka Soomaaliland soo la ay ku shaqeysay kuwaas oo dabaabayeen balaaran u baahnaa marka taasi ma suurta geliyo waxaan rajaynayaa in agaasimaha waaxdu ka hawlgali doono insha Allah waxa kale oo jira in studio lagu talagalay in lagu duubo wareysiyada ama sidoo kale inta badan anagu hadaan wakaaladana ay waxaan u diyaarinay ugu badan waa wakaalada waa idaacadda radio Hargeysa marka dadulka miyiga maadaama oo idaacad laga dhageysanayo in dadka halkaa jooga iska dhaxakaan ba loo baahan yahay ee barnaamijyada iyo wararka ka baxay idaacada waliba aanu dhanka wararkan qaabilsanahay marka in awood dadka aanu ku gaarno waxa noqonaysa in dadkii dalala hadlo telefoon ugu hadlo marka system aanu muxuu aha studio system ka u rakiban ama u diyaarsan shaqada lagu qabanayo ayaa ayadana qorshaha noogu jirtay marka ka qalabkiisi qayb kamida way taala wixii ka dhiman insha Allah waa laga hawlgeli marka hadii aanu soo noqdo munaasabada maanta yahay wareejinta xilka xilka qaranka ayay dabciisa tahay in hadba cid loo dhiibo waxaana aan aad ugu mahadcelinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda ee gartay in de xilka wakaaladda wararka ama mas'uuliyiinta wakaaladda aan ka hayay aan baneeyo isla markaasna aan ku wareejiyo muxuu aha walaalkay Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur xilku kulliyadeed ama nolosha sideedaba qor isku dhiib darrad de qof de garasa walaalka ayuu baa halkan joogay oo shaqada iyo de hawsha waday shalay aniga joogay maantana qof kale walaalka ayaa jooga barina mid kale ayaa iman doona marka sunaha ayaaba sidaasa aniga waxa ila tahay in aan maanta dalacay oo waxa jirta
برغي بابا يوسف تعالى وحلك وزارة ورفافيت وريتشيني أيا واحد شرتي إن ما أنت حلك وريتشيني يبي وري ما أنت هرا وزيرك ورفافيت أنا هاي ما أنت لكن وحنا هاي محوها يا وزيرك هرا ورفافيت ما كانوا عند اللاعبين يقولي ما كانوا واحد من سنة هاي دايرة عند اللاعب ما أنت حلك دمبيين لورا نيا مقرن سياسي هرا وكارا دورك مركا إن وحاي محوها أن شعلة هاي مركا إلى نوم حد عليو أنا أقول راديو هرقيسة دمن كده اليراد هاي ده إذا عندك شقين شريبة أنا ها وحن شعلة هاي نوم حد عليو مسؤولين تي ده وزارة ده نوكل دم بيسة تشانس كيس هي لهلك نسوق قارو أو مركي ده هو رئيسي ملح قيبات بان أنا قش قارع رسمي شقارة بان مركي ده ما ملح قيبات وطلعي مركي دم بدي لا جسم واحد أنا كده قارو مركي مسؤولين تي كده دوين oo go horeeyo Allah u naxariistay aanu duceynay wasiirka hore warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo isagu fursadiisiiyay maxuu aha in aan noqdo madaxii barnaamijyada telefishinka qaranka sidoo kale waxa isna u mahadcelinaya wasiirka ku xigay ee wasaaradda Maxamed Muuse Diiriye oo isna isii chaaniska ah inaan noqdo madaxa editorada TV-ga qaranka markana waxaan u mahadcelinayaa wasiirka hadda Dr. Suleyman Yuusuf Cali Koore oo istaayay magacaabeega simaha waaxda aan hadda xilkeeda wareejinayo sidoo kale waxaan mahadcelinayaa masuuliyiinta kale ee la soo shaqeysay ee simaha waaxda ahaa ee wasaaradda warfaafinta ee simayaasha guud ka soo noqday muqtar maxamed cali maxamed yusuf ismaaciil iyo abdulkariin aan cadeega simaha hadda sidoo kale waxaan mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta si gaar ah shaqaalaha waaxda aan maamulayay oo aan ugu mahadcelinayo sidii wanaagsanayd ee ay iga gacan siiyeen shaqada qaranka marka shaqada la hayo qardoofo way jiraysaa waxa la yahay hadii ay waxina dhaxmareen shaqada ayaa wadatay ee ma jirin si kale oo waxina dhaxmareen ay inuu saamaxno gabagabada hadii xil wareejimaha inta badan qofka bisuulka xilka wareejinaya kulli halka markuu de waxa xilka wareejiyo uu naga tagi jiruun laakiin de daanu shaqaalii wasaaradu ma kamid ahay إن شاء الله ده كل دو شقوا عن هن شيء بتشتي تاسنا إن شاء الله وصيابة قادي دونا مركب أنا ده أركان وزارة ده لحد يدوم با لكن ده حوران شقدي يا شكو ذي إيه مكان وزارة ده لحد يدوم إن شاء الله كسي شقين دورا إيه مكان ده ريدي أرجي سوم بان هاي تي في كارا كانوا وان هاي وكارا دنا وان هاي مركا بحرجين يا إن شقدي أسي عن محوها عن إن شاء الله حلقة كسي أبقى قادي دونا ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa talaahan in chaanis la siiyo dadka xilalka loo dhiibo la dhigayso talooyinkooda lana siiyo imkaniyadka ay shaqada ku qaban lahaayeen maxaa yeelay tusaale ahaan qof agaasima waaxida oo meel loo dhiibay lagu yiri shaqada qabo haddana aan waxba gacanta ku hayn wax laga yaabaa inay adag tahay sidoo shaqo ama hawl muxuu aha de la rabo inuu muxuu aha horumariyo oo uu hagaajiyo oo uu socodsiiyo de inay adag tahay maxaa yeelay tusaale ahaan anigu markan joogay xafiiska wax kale la iska dayay dowladda ee fourth time kan gacanta ku hayo wandal banjiray oo gacan kale saddexaad ama afraad ama wax ka badan ba ay naga xidnay marka waxaan jeclaan lahaa in si dawluhu ay macnaha isugu duba dhacaan insha Allah in dadka deeb suuliyinta xilalka haya ama xilalka loo dhiibayo in hawlahaas insha Allah laga gacan siiyo aad iyo aad u mahadsantahay